Sidee ayaad kalsoonidaada kor ugu qaadi kartaa? Waa mawduuc aan maanta ka hadlayno. Ma waxaad tahay qof isku kalsoon, mise mid isla weyn oo awoodiisa maskax ahaaneed iyo qof ahaaneedba buunbuuniya? Kalsoonidu waxay kor u qaadaa chaanska guusha nololeed, halka ay isla weynaantu tahay mid horseeda burburka iyo guuldarada nolosha. Isku kalsoonaantu waxa weeye inuu qofku ku qanacsanaado naftiisa, tayadiisa shaqsi ahaaneed, go'aan qaadashadiisa, iyo awoodiisa qofnimo uuna yahay mid dulqaad badan, isla markaana ixtiraam badan. Haddaba, isku kalsoonaantu waxay door weyn ka ciyaartaa heerka caafimaad ee maskaxeed iyo caafimaadka guudba. Isku kalsoonaanta xad-dhaafka ah iyo isla weynaanta ayaa calaamad u ah kalsooni darrada, halkay daraasado badan muujinayaan in isla weynaantu ay tahay cabsi uu qofku ka qabo kalsooni la-aantiisa amba isku kalsooni la-aantiisa oo lala xidhiiriya marmarka qaar dhanka xanuunada amba disorderka ku dhaca maskaxda oo ay ku keeni karaan qofka dhibaato amba turuumo noloshiisa waqti hore soo gaadhay, sida waqtigiisa caruurnimo, waalidkii oo aanu la korin amba aanu waqti fara badan la qaadan, dhibaato dhanka maskaxda amba jirdi loo geystay. Dadka ay kalsooni darradu hayso nolosha waxay u arkaan mid dhib badan, isla markaana waxay isku arkaan inay yihiin dhibanayaal. Haddaba, sidee ayaad kor ugu qaadi kartaa kalsoonidaada iyo isku kalsoonaanta naftaadaba? Qodobka koowaad, jooj inaad noloshaada iyo guulahaaga amba guuldarooyinkaagaba aad barbar dhigto dadka kale, sida lacagtooda, muuqaalkooda, quruxdaada, qoyskaaga, inaanad marnaba isbarbardhig ku samayn adiga iyo dadka kale. Daraasad la sameeyey sannadkii hore ee 2018 oo loogu magacdaray Personality and Individual Differences ayaa lagu ogaaday in uu xiriir toos ah ka dhexeeyo xaasidnimada ama naxliga iyo sida aad naftaada u aragto amaad naftaada ugu kalsoon tahay. Qodobka labaad, noqo mid daryeela caafimaadkiisa guud iyo kan maskax ahaaneedba, oo ku noolaada nolol degan inta awooddaada ah amba aad heli kartana cunto caafimaad qabta, seexda hurdo fiican, inaad nolosha dhanka wanaagsan ka eegto oo aanad noqon mid mar walba u fikira si negatif ah ama nolosha dhanba u arka mid negatif ah amba dhanka xun wax ka eega, iyo inaad dadka kugu xeeran iyo nolosha midna aanad ula dhaqmin si qalafsan, ee noqoto qof furan, maskax furan, qalbi furan, dhanka wanaagsanna wax ka eega, dadkana si wanaagsan ula dhaqma. Isfurfur, noloshu ha isku kaa furfurtee. Farxad bixi si aad farxad u hesho. Dhammaan waxay kaa caawinayaan astaamahan oo dhan inaad yeelataa, inay kuu fududaato noloshu, isla markaana inaad isku kalsoonaato ay suurtagal noqoto. Qodobka saddexaad amba tallaabada saddexaad ee aad ku gaari karto inaad noqoto qof isku kalsoon, noqo mid naftiisa u mahadceliya oo aqoonsada marka aad wax wanaagsan samayso ama aad guul gaadho haba yaraatee. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad dabeecad xun oo aad leedahay iska diiso, sida sigaarka, oo aad ku guuleysato guushaas inaad sigaarkii joojiso, waa inaad u aqoonsataa inaad gaadhay guul, naftaadana ugu hambalyeysaa. Sida ay qortay daraasad la sameeyey 2009 oo lagu daabacay Journal of Personality, waxay sheegaysaa in isku mahadnaqa iyo isku kalsoonaantu ay isku xiran yihiin, taas oo cakiskeedu yahay inaad mar walba fokus karayso oo aad u fiirsato khaladkaaga, guuldarooyinkaaga iyo waxa xun, taasina waxay keenaysaa kalsooni darradii. Qodobka afraad, oo ah kan ugu dambeeya aan kusoo koobi doono, ayaa ah waxaa jira cod yar oo maskaxdeena ku jira oo qof walba ka dhex hadla oo aan inta badan wax fiican sheegin, sida in wax kasta dhanka xun kaaga sheego. Tusaale ahaan, waxaad ka hadashay shir khudbad ka soo jeedisay, codka yar ee maskaxdaada ku jira waxaa laga yaabaa markay khudbadii dhamayso adigoo isku faraxsan markii hore inuu ku yidhaahdo ama maskaxdaas ka tiraahdo, si xun baad u hadashay, dadku way kugu qoslayeen, malaha adiga kulamihii qoslin way kugu qoslayeen, malaha kamii helinba waxay aad sheegtay, meeshu waad isku ceebaysay. Taas waxay keenaysaa in kalsoonidaada hoos u dhacdo, aad maskaxdaadana ay kugu soo celceliso, macnaha wax aaday doonaan aan dhicinba oo laga yaabo qalbadaadii dadku inay ka helaan inay ku faraxsanaayeen, laakiin aad adigu aad isku ciqaabayso wixii ay maskaxdaada ku sawirtay oo codka yare negatifka maskaxdaada ku jira waxa weeye, taasna ay kalsoonidaadii dhaawacdo. Haddaba, si aad kalsoonidaada u dhisto, waa inaad ka takhalustaa codka yare madaxaaga ku jira ambaad barataa saad ula dhiil kareen lahayd.
وانت كنت خلطة عود كايري مسكحة هذا كتير وح والبك وقدر يكون بومبونين اي اسلام مركة انا كو صوري وحان كرين ادي ادبان انكم مهد عليني يدغي سيين ايكو حنان دا صمال موتيفيشن بودكاست وحان انك يتغي ان واد كرتا وادا وادا وانا تقولي سان كرتا هدي اد مسكحة هذا قيلسو امن تو سيادة نعو شقيسو ان واي نوي اسمه قدام بي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.